gudoomiyaha guud iyo chief caaqilka guud ee deegaankan ayaa inoo dhagax dhigi doona goobtaan oo astaynay hool ka lagu shiri doono oo qaadi doona 1,000 qof. guddida qabanqaabada shirweynaha beelaha Garxajis ayaa sheegay in shirku ka dhici doono Buurta gacan libaax isla markaasina dhagax dhigay dhismaha hoolka shirka lagu qaban doono. guddida qabanqaabada shirweynaha Chief Caaqil Rashid Jambir, Chief Caaqil Siciid Marti Ilaaq iyo gudoomiyaha guddida Garxajis Axmed Cismaan Cadagude oo dhagax dhigay dhismahaasi ayaa iyagu halkaasi ka hadlay. goobtu waa degmada gooda weyn gaar ahaan Buurta gacan libaax waa goobtii loo asteeyay waa goob qurux badan oo istiraatiiji ah. gacan libaax markay cid waliba maqasho way garanaysaa. goobtani waa banaankani waa halka laga dhisi doono insha Allah tacaala hoolka uu ka dhici doono shirweynaha beelaha Garxajis. saakana waxa isugu yimi odayaashii dhaqanka, aqoon-yahankii, culimadii deegaankan shirku uu ka dhici doono iyo guddidii guud ee beesha iyo guddidii qabanqaabada. sababta kaliya loo yimina waxa weeye in la dhagax dhigo dhismihii ama hoolkii shirku uu ka dhici lahaa saaka. waa sababta kaliya loo yimi. waxaan u mahad celinaynaa deegaanka insha Allah tacaala gogasha dhigay ee insha Allah tacaala marti geliyay shirweynaha beelaha. insha Allah tacaala ilaahay waxaan leenahay iyaga ha ku asturo ummadana ilaahay wax anfaca oo wanaagsan oo horumar dalka iyo dadkaba gaarsiiya bidmillaahi tacaala. Allah ka soo saar. marka hore ilaahay baa mahad leh mudnaana waxa leh odayaasha aanu halkan isugu nimi ee guddida Garxajis ee guud iyo qabanqaabadaba. goobtan waa goobtii loogu talagalay shirka Garxajis inuu ka dhaco degmada goda weyn gaar ahaan Buurta gacan libaax waa halkii loo asteeyay. saakana waxa noogu yimi guddida qabanqaabada Garxajis iyo guddida guud oo wada socda shirgudoonkoodii waanaanu soo dhaweynaynaa. dee goobtana la arka waxaanu ku soo dhaweynaynaa annagoo ah cuqaasha odayaasha iyo mutacalimiinta deegaankan goda weyn ayaanu ku soo dhaweynaynaa. noqon doonaa waa goobtii loo gogol xaadhayay. wuxuu noqon doonaa mid khayr qaba ummadda wax anfaca ka soo baxaan oo maxaan dhahay barwaaqo iyo horumar lagu gaadho. shirkanina waa shir ilaahay iidankii loogu talagalay duco iyo wada tashiba. marka wuxuu noqon doonaa shir karaamo leh oo qiimo leh oo dalkan iyo dadkan wuxuu tara dadka sida gaarka had iyo jeer wuxuu ka sheegsheega. waxaanu leenahay waxa aad dareensantiin iyo waxa ka sheegsantiin annagu maanaan fahmin. laakiin shirkan waxaanu idiin sheegaynaa inuu yahay shir aan shar ahayn ee khayr weeyaan shirkan iyo shar maaha. guuleed maxamed aadan, Sab TV, Hargeysa.